madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhagax dhigay ka hor inta uusan ka duulin magaalada muqdisho dugsigii hoose dhexe ee xawataako oo ka mid ah iskuulaadka taariikhiga ah ee ku yaalla magaalada muqdisho wariyahayaga faadimo cabduqaadir ayaa warkaasi inoo diyaarisay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa saaka dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe ee xaawataako ee ku yaalla degmada xamarweyne ee gobolka banaadir dugsiga hoose dhexe ee xaawataako ah dugsi qadiimi ah oo soo jiray tan iyo xukuumaddii daakhiliga ahayd ayaa markii ugu dambeysay loo bixiyey halyeeyadii xaawataako kaasi oo ahaa markaasi dugsi hoose dhexe balse waxa uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay dhagax dhigi kadib waxaa meesha ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan daahir cismaan waxaana uu xusay in dugsigan taariikh uu ku leeyahay dalka soomaaliya isla markaana waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda soomaaliya xilligii doorashada ololaha ahayd ay ballanqaadeen waxbarashada dib loo soo celin doono iyadoona taasi ay ka faa'iideysan doonaan ayuu yiri dhallinyarada ku dhaqan caasimada dalka isla mar ahaantaana lagu guuleysan karo sidii dib mar kale loogu soo celin lahaa dhaqaalaha soomaaliya aad iyo aad ayaa umahadsantihin waa ku faraxsannahay saakay madaxweynaha inuu dhagax dhigo dugsigii markii ugu horreysay la dhihi jiray regina ellen laakiin haddana xaawataaka loo yaqiinay dugsigan waa dugsi taariikhda soomaalida khaasatan xilligii gumaysiga iyo kadibba taariikh xoog le kuleh waxaa ka soo baxay dad badan oo muhiim ah oo dalkan taariikhdiisa dhinac ugu jiro tani waxay ka mid tahay maxaan ku sheegaa madaxweynaha iyo dowladdan hadda ballantay qaadeen in waxbarashada la soo celiyo tallaabtii ugu horreysa waaye waad ogtihiin madaxweynaha inuu sanadkan ka dhigtay waxbarashada slogan la doonayo in waddankan haddii la rabo in hore loo kaxeeyo oo dhaqaalihiisa kor loo qaado waa muhiim in waxbarashada ay noqoto dhexaadkii dhaqaalahaas kaxeyn lahaa saad maqlayseen waa waxbarashana mar haddii xirfad iyo aysan jirin waxaan kuu sheegaa skills oo dhallinyaradii oo waddankan dadka ugu badan ah aan la jihaynin waddankii dhaqaalihiisana aan la socodsiinin markaasi macno ma keenaysa marka wuxuu noqon doonaa dugsigan dugsi example ah kii ugu dambeeya ma noqon doono qaar kalena way ka horreeyeen laakiin tani annaga aad ay noo farax gelinaysaa in ballantii madaxweynaha uu qaaday oo qabo in waxbarashada dalkan uu soo celiyo taasi aadan ugu faraxsanahay madaxweyne waa mahadsan tahay waan ku faraxsannahay ugu dambeyn waxaa hadalkiisa qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu sidoo kale xusay in dugsigan uu noqon doono mid lagu baran doono farsamada gacanta lana soo celin doono bilicda dalku ku lahaa dugsigan saaad ujeedaan maanta waxaan halkan aan dhagax dhigaynaa dugsigii loo oran jiray xaawataako oo aan doonayn in aan dib u dhisno dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi injineering iyo farsamo yuu noqon doonaa farsamo gacmeed runtii dee waxaan ognahay aqoontu inay tahay horumarka ummadeed inay tahay weliba bacdama dalka uu burbur dheer uu soo maray oo aan doonayn dib inaan u dhisno waxaan u baahannahay farsamo inaan dhallinyaradeena caruurteena barno si dalkan uu noqdo dal isku filan oo wax walba uu awood u leeyahay inuu samaysto saas darteed waxa weeye waxaan doonaynaa inaan dhisno aan dib u dhisno dugsooyinkii farsamada faadumo cabduqaadir xasan telefishinka caalamiga s b c magaalada muqdisho